ku sugnaa aagaarka bene sulaila dhanka kale mara boliticosoo <muchos> igsaraakiil markanayaa sheegtay in maraykankaufariin dhedhexaaidiray ururka xisbullah sargaal aqoon u leh wadahadalada markankaiyo lubnan ayaa usheegay bolitico in fariinta mareykanka ay ugol leedahay in lagu riixo isbula inay isdejiso xili washington isu diyaarinayso suurtagalnimada in israal ay qaado tallaabo weyn oo ka dhana isbula gudaha lubnantaaasoo sd labada mas-uul marn ayaa sidoo kalesheegain ibuaatayafahmaanin washingtonasii doonto isralhaddii iskahorimaad uu dhaco waxayna intaas ku dareen in taageerada ay ku jirto wax kastaoay kamid yihiin dib u habeynta nidaamka difaaca gantaalada ee loo yaqaan iron om ee israel iyo bixinta xog sirdon iyo xitaa taageero milatari o toos ah haddii cadaadiska xisbulla u kordho si kastaba hahaatee labada sargaal ee mareykanka ayaa u xaqiijiya bolitico in hogaamiyaasha israail aysan qaadanin go-aan ku saabsan tallaabada xigta ee lala galayo xisbulla iyagoo soo jeediyay in labada dhinac aysan doonayninagaa dh walba iyadoo ay suurtagal tahay waxaay ugu yeeraan xisaabaha qaldan ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ruushka andaro rudeynku ayaa ku dhawaaqeyn moscow dhowaan la saxiixan doonto iraan heshiis dhamaystiran oo u dhigmaa heshiiskii ee la gashay kuuriyada waqooyi wuxuuna cadeeyey in shaqada qoraalka heshiiska ishkaasiga dhammaystiran ee iraan uu ku dhowyahay in la dhammaystiro iraan ayaana taageero dhammaystiran oo militari siisay ruushka intii uu socday dagaalka ukrein iyadoo gaarsiisay diyaaradaha duuyan lehen iyo gantaalada ridada dhexe waxaana loo arkaa marxalad isbedel oo dunida ku dhacayso haddii ruushka iraan gaaraan heshiis ishkaashi dhammaystiran kaasoo qodobada ku jiro ay noqon karaan labada dal in si wada jir ay ugu jawaabi karaan haddii midkood weerar uu la kulmo toddobaadi ka hor markii kim jom-un ula sixiixanayay heshiiska buutin waxa uu cadeeyey in dunida ay galayso isbedel awoodeed oo dhab ah wf waa ablicathon casri a waa si fudud uga maamulan karto adeegda maaliyadeed sida sa sahal e v c balac jeb xawaaleda taj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo ku sahlaya inaad soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida kala soo degbalay store ama abistore waafi isku xiraha qurbijoogta iyo qaran joogta internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fayber ah oo xawaarihiisu yahay labaatan megabit sbersecond ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah